السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي القالقة أصحابتي القالقة سيتين في عنتين من بات قبتين إلهي إذن كيسو إذن رجينا أمل كستو أدون كجوكتان قير إيه فرحاد لسود وادا ويلكم ويلكم إسكسو نقط كلو وناكسن وسيدة سؤالها إيه مركلة فرستاك تاقير إسكجرو هاي سؤالها اللي ويدينا ويبدينهين وقاعدة وحلي ويدي عافي ما تكم وضاقو سيان قاركود وخلبيها إلا قرو يا إسكجر نصو ya video iskaga nasta dhageyso bash wa dhageysi le dhagdheer leemo haye soo dhawaada dadka waxba wada haysto ya marka qof walba meel umbay ya kaga dhaansantaa sheekada soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada walaashaan waxay tilmaamaan oo salaama saaxiibada kamida saaxiibe aniga arin ay haysto arinkayga hadaan ku sheegto abriire macaane jacayl ay haayo jacaylkaas wuxuu ii haya qof aan ka bib dhahay qofkii abriire muddanaysanin uu soo taagin yahay waagu hore daacad uu yahay uu iraajicin jiray qofka hadda laakiin ma iraajiciyo uu iska kee eega leh hasu isoo fiirina wax go'aan uu qaadanayo ma leh wuxuu qarsoon ma aqaana ii sheeko u socoto aniga adaan kaa dhageystay kibiraa jiraa tir marmar oo qofka kibir ka soo boodaa habari ma aqaana waa laygu sababay inaan xumeeyo waaga waa lay aamuso leh habari yar wuuna ka helay inuu ii aamuso waxaan jeclaan lahaa hawreere macaane ina kasoo hadashay tabigeyga aniga intii ila mid ah arrinkan gabdhaha uu qabsadaa wuxuuna ku ridaa cadibaad hawreere waxa igu dhacay shukaansi qalqal gabdhaha dhaho caad qalqal aniga shukaansi qalqal ay igu dhacay jaceyl meel fadhiya nafsiya ah haysto hawreere waxaan jeclaan lahaa ii soo duceeyo ilaahay qofkaasi inuu wadaa nabad inuu qeyr isku nahay ilaahay inuu dhexdeena qeyr dhigo haddaanan calaf isku lahayn ilaahay inuu qof walba gooni ugu sahlo aniga ma aqaana habriiray haddii leen fahmi inuu qof fiican ahaa inuu qof wacan ahaa inuu ii qalmo just sheekadoo nabad ku dhammaata sida ugu dhaqsiyaha badanaa jeclaala habriiray maxaa idhihi laheed maskaxdeedu waa ka saari laayahay habriiray macaane jacaylka sisu u yaalaa ani hadda xanuunu igu noqday maalmaha qaar ma quraacdo habeenada qaar ma casheeyo mararka qaar waa iska ooyaa cidaan arrinkayga u sheega karo mal in laygu caayaan ka baqaa asigana wuu iga warqabaa inaan u hadal macaanahay inaan u hadal nugulahay inaan la hadlo wuuba ku raaxaysanaaba cadibaada korkayga ka muuqato maxaa sameeyaa iska blog markaa isiraada briya bloge markaa dhaho ma blogi kari mararka qaar saacadaan qabsadaa saacaddaas markii la gaaro inaan blogaan rabaa qadar inaan lehay ma blogi kari waa ku dulmeeraystaa maxaa sameeyaa habriiray macaane qofkiina wuuba iska enjoy gareynaa saanoo waxaal u moodaaba maxaa sameeya way dhacdaa in marka hore lagu jecel yahay marka adiga iswaawaashidna jeceylka uu ka ba-o weli wuu haayaa dabcan haddu kuusoo taagan saa kuusoo eegaya laakiin sidii hore kuma aha sow inuu adiga jacaylka ku bisleeyo ma aragta sida cudurka ku dhaco ku baabiyo camal saasoo kale godow kuu galaano saas kuusoo fiirina maalin maalinta ka dambeysa inaad sii bislaanaysa ujeeda geed babaayo biseel ku bilowda camalno inta oo kasoo ruqi raba camalaa la sugaano inaa isdaysiduu sugooyo tiraado walaalo whats happening i love you so much maxaa kaa qaldan inaa xoogaa hunqaacdidadna haddaa isla yara waaweyn tahay waa sutigoo kuu dhuujinaano marka sutiga le lagu dhuujinooya marka see la yeelaa wallaahi si la yeel lama yaqaano ya sheeko fiicana meesha ka socoto adayna kuu fooraarta allah kuu kaalmee haye walaashaas insha allah daa lasoo tali kartiin lasoo taliya habari wallaahi way dhacdaa halna maaha labana maaha gabdhaha ay ku dhacdo jacaylka in looga horeeyo markay iswaasho ama diida guur ama somehow marmar xataa waxaa jirta oda guur ba aada sheegayno waryaana kaa baray waroodana dhaaf aleeda iswalwaalkaas hadhowna waxaa lagu leeyahay okay of course ninka ku jecel qof kale kuu maqooro laakiin was adkeyna adiguba waa is adkeynaysa ma beena haddaa adba waa is adkeyse ya wanaag waa lagaa waaye maalintaada sanka ka hadlaysa maalintiisa sanka kama hadlaahaysa ujeega dad uu fiirino yaale ya wuu kula socdaa kor uu kaala socdaa kor allow kaala socdaa see la yeelaa habri macaane labo inaa ismuutisid ismoogeysiisid shukaansi kale bilowdid ya naxtintiisaba ha noqotee tiraada ya suurihii inaa dib usoo celisid iyo inaa isdhiibtid iyo inaa saa isku eegeysiin isku eegtiin see la yeelaa si kaloo la yeela maa jirto adi ama hadalka diirka ka qaadi kartaa dhuuntaada ma diidano isla weynigi weli ma kugu jiro halaas fifiiriyo wax laga qaban karo ma jirto aanba kula midaana haddaa situationkaas ku jiri lahaa
والله مرة نفت سينين يا قف تلادد يا واكو ربا اوكي فانا دهت تلادد وحكا سديارة لا هاي نسا مالي مدفها كو قرح صدو اروسا عادي نكون دقو وحسكو فلو ريرك كادون وحور بكو قدر شبو جسو غاي اللي اذوقر تجعل كيسا من نوا جانس وحو كفا ايدي سنة abuse inuu ku bilaabo oo maalinta dhiibto tiraa walaalo kaliya laaba ku jeclahay inuu maalinta nolosha meel raqiis ah ya oo iska qaado banaanka ka qaada ilaada baan oo jacayl ku hayaa inuu ka faa'iideysto ku jira walaale hor qabo dhika xira caataa bis qabo meesha lagu cuno hadii kale saaf meesha ka bixiisid kala bax jacaylka ka xiso way ninku ku yahay nin wax haysto oo shaqaysto wax bartay oo iimaan lo akhlaaq lo nin sharaf lo karaamo leh yimaa waa in ka sadad waxu sheegato waxa laga yaabaa inuu ogaado in asba soo martay you know adbuu ka bii kara hada asoo dib ugu wareegi kara jacaylku iska wareega muqta si saacad camal waa ninka hada ku eegayo oo jacaylka kugu fiirsanaa sheegaysid markii uu soo wareegi kara jacaylka muqta marka jacaylku iska warwareega hata nafsi waa gala muqta aan naftirke marka hadla bal tartiib oo hadlo ya jacaylku ma diktaa hadii kala aad hata waka jaraalin muqta ilaaw naga jarin anyway hawreere waxa sameysaa horta naftada waxa sameysaa naftada diyaari waqti badan jaceelkiisa gelinina quruxda iyo hanaanka naftada gelin okay dadku waxay kugu xishaan waxay ka arkaan midada kala dadka hadii ku arki waana ma ku maqli waan waa ku tabayaan ha ku tabo abare telefoonkiisa markaa hore halow ka tiraadi then you around the corner halow leeka xigta qofta jacla sama marka wuu kugu fahmay aqaliga waa isku fahanteen adiga naftirkaaga hadina jacaylku haya fahanta soo ma waa is fahanteen soo maxaa sameeynaa gadaal u dig naftaadu waxa uu quruxsataa in bril lagu aroosay camal naso arrinka loo yaqaan yuiska ama dhaladhalada maxay dhaladhalada leega dhe gabdhii oo caada caada soo galaya hooshood dhaladhalada hadin dhalaalka dhalaalka yaa yuiska dhalaalka shacniga reer caada caada sooriya dhaladhalada markaa maqashinaa ah dhaladhalada maamada ka hadlaysa hajala awriyad daldalalkaaga quruxdaada iyo shacnigaaga elceli ha ku sii xisho quruxdaada iyo dalalkaaga iyo farxadaada iyo kalsoonidaada iyo carafdaada iyo labiskaaga iyo ducadaada hadda adiga isku wada shubno dahab socda iska dhig asiga is adkeena ama is dhiiba ama waa dhaqaaqa idaas maata ninkala ku heli kara mugdo nolol kala heli kartaa wuxuu ku eegayna yaa yaqaan inuu calaf ku lahayn aad dhici karto oo halkaas istag yahay because hadii calaf la isku leeyahay goorka oo nikaaxa dhacay lama celi karo okay weliga ogow wadko ku hela cido ma celi karto calafka oo isheleysiin cidna ma celi karto ilmaha ku dhalana cidna ma celi karto soo ilmanimayay ku qaadeen nikaa calaf hadda isku leedihiin soo isku adkeena aadna isku adkee qofun baa isi sii deenaa adiga hadaas celiweysiin isi sii dee walaala waxaa leedahay hadal muhiimaan kaa leeyahay ku dhur marka hadduu isqaad qaado wax kale sidhaho waxaa tiraa sii soco walba waa filaaye ya ma qumanid awalba waa filaaya sii soco marka haddaad leedahay hebel ma u khalmo inaa caloosha u furto inoo marka samtaim dadka waa la qiyaasaa mugta dadka qaarkood ma u khalmaan in caloosha loo furto marka baro siduu kuu baran way maarata kuu fifiirin way adina u fifiiri muddo isbarta bal waqti sii barashada okay baro waxqabadkiisa da-diisa aqoontiisa diini maado shaqadu hadda haayo feeri ninka doobaho guurdoonka dad badanaa dadayanayo gabadha guurdoonka oo wanaagsana dad badanaa raadinayo gabar fiican soo sida asiga loo fifiirinoo aadna lagu fifiirinoya laga yaaba inuu adigana ku eegaayo oo iska jecelyaha sheekadaada iyo yaa inuu kaa warqabo laakiin qof kaloo qatarana inuu la socdo yonabano adaa is oga haddaad daacad tahay oo asiga le hadda aa usoo jeesatay nin kale aa la soconi qalbigaagana asiga uu ku weynyahay yaa og asiga nimanka weliba way jecel yihiin gabaray la sheekaysaan wacadna ka dhexaynin xoogaa beri iswarwareyse inuu ka dul keeno xabad yaroo xabadulosa arooskiisa magaalada waxa looga tumo sida in adii dhabarka lagaa jibinaa dadka qaar arooska tumanaa cadowey leeyihiin qofay kasoo fakadeen qofaa ku xumeeyey ka jijibinoyaan inuu daacad ku yahay in kale maxaa ku ogaa kartaa marka maxaa la sameeya nisaas oo kalaa oo yaa sheekadiisa ay dhinac u dhicin maxaa la sameeya ka ilaali telefoonka badan bcause telefoonka badan iyo is aragga iyo telefoonka weliba u badi wuu ku ilaashan weyaa wuu kaa warqabaa inay cid kale kula hadlino ogaa karaa inaa asiga aad jeceshahoyo dareemi karaa saa ugu nugushaho dareemi karaa soo u dhooji fogeyno adiba soo hadda ma rabtid intaa inuu soo dhaamo
ومعرتي إن أرمها هذا قرحيه وسيدي ذي وناكسن وخير وكتلي سبب ربتت سو هدونا كتلني ما حاسة مينه وحون أسيق قبلني ما قبلني عادي مرك بارن من ما أسيم موجنة ما موجنة جعله أسيم موجنة ما موجنة مرة بجعل كأنه كقدر وكواني نويا لكن نفط هذا دمقنا يسنا وين دوقات النفط هذا حقي يقول هذا يعني نفط هذا حقي يقول هذا نفط هذا دمقنا سدي أهفت سبود ميسوف أكان نين مال سوت هذا إنه إيه جاي ما تقدر مرة يعني سايس كلنا نمديه كريو محاكو خبطة يقولي محاكو درا هي شجع وحاكو درا ألوكو حماي كرا مرك جدال قد كبرين بلا نبي سميس بلا أي واقر حي نكي نين أو كود دغن نقول ماها نين هوش هرو او فرادو دوبن ماها وانين خوغا تاتاغن ويغو هرو واجل انا سا شكت ادا كبري وخوغا اسيغا دن ما ارتيا ايغا لي خيري حد مركا سو جيستن جعيلكي اكو هاي سما نفسي اكو سو قبتي سما قدال ودك مركا ادغي نفتاه شيكايسو سان مكو قبتا نينكا سا حد كو ايغا حدو مكو هغر بخا داس غورستين نول رومانتيكي وقف كسكو كلسونتين وشيكي سنينسين وهدو قف قف كالاكا قلدرناد وقبان كرو ولبضو قفو دي داعد سكوهين هالربع علاب ماانتو دن هاي حاجة سيمري حاجة سيمري محاو عن تمدو كتمسي حتكو لها وبكوسو دافينين بوريسي ماشي ما مساردي وشعيدي بحيني سيا مركل وريسانا مركستي نو صاحبي سانكو مقابط تابري محاو حاسمي سان قدال ودك جهدي قاقليني سنفتا ذينا هنقو تقرحين تابا إبادي ذاذا نصشة ذاذا هوا ينو مرق مرق ذاذا بدنا تلفونك بدنا هوريت لبك سيني سهوا يو هوا ذا سينو هوا ذا عبي جعالك أذيك هاد كل الجوغ لنعي سهو ريق مرقو أو ريقنا أدنها جزاري نو وارتا أدبوحا مريسي دي يا مرقو أفر بروكو تبا مارتا أوكو يو وصو نقضو بارنما ببلا مارتا ها عالول جلعانانين أذيكنا حوغا ونا دوجي ونا دبعينو إن شاء الله أورت هذا قير الله كديك الله نوقدك ما جعل واجرة نفسي نواجرة قف شلي داعتك وها وحل بكولة تجنا أو مركز سيرة ورورايسة قذال ودك نواجرة أبوا سمي له هذا قف جعل تست أو نبت تست أو حل بتست أو أنا وحبك هاي مقليني كور أو مركز مارتك وحمينا يلا وأسكك تقلي هاد هدو هدو كصادق أرضنا محل إكرت متقعنا أنا كل اللي بوتت dadka qaar very clever wa ayagu kugula laboona ma ku dhig karaan ka ma helin kuma dhig karaan nafsi ay diidayaan lakhwi ay diidayaan marka reer magaalnimano ha shala marka iswaal weelaysay suur suuroonaysay walgu aamusay adle taraaraxmoogdo wax la iska ilaaliyo wa inaan la qaldamin marka amurta qeyr allah kaaga dhiga allah nooga dhiga dhamaan run waa inaan ku qabin si toos ah loo lama hadli karo jacaylkaaga loo ma sheegi karo ka ku qabay aan ba loo sheegi karin be runta hadii la sheego mid ka ku qabo oo sawjkaaga toos i love you dad ka badis oo waray kara si hata ibn aad laga ma yidbeeli karo marka maxaa sameeyay duceyso ilaahay bari la baraka adduko هدا علف سكول هذهن الله صابر بريو هدا علف سكول هن إلهي قفل بقف خير قبها وسهله وحبنا كسو قادن جعلك وح وحوا قلبك كجرواي ما وح نبر كسو بحياة وح كود جنو إسكف الجنيس ماها صو حسرة عين اللي هبر معن مدك لا ساجع لال هذا إنه جوا ناجيو وفير بنرت حالك ميها قف وحي وكل مي ورئيس إيجارك ودانك صو بحياة هدا ما أنتوا تبي تتكور قفانك تبينين هدا وعدين كده هاي بيزي أنا أنا كصواع سدح بريك بعد الوصواع هدي الوصواع أنا محاضرًا لويري محاضرًا ما يوحى ما درناك سلام عليه هاي سلام الله سلام عليكم قبل وودمي قلبك سوكو نقول هاي هدنا هدا عمر كله وده بريسك أمسد ما أنت دبل وصواع على جاك فرحين على تلفون الوصادرة حنون معنو هدنا دلنا يرات هاي تاتي كذا لما ود في التقانيد تاتي كده جعل كلمه ذي قانة صح؟ نمك إيه دمرك إيه نمك أنا أنت بنرجع تاتي كده يقانة I don't know why دمرك إني يقانين أو ملا لكن ما يقانين دمر بدن وجعلك كتبنا يا صوغ لقد كمرك I love you so much هبري وحن خديه لهاي دعيسه نفط هذا لك شقيا okay وحلو جربه ووناجة أسترك خذ المعانك ان اخلاق ذا قروح ذا شرف تكرام ذا دقناش ذا قيراتك دمر لغو دورتو كشقه تليفون كي سنة دولك ودوي اذون اسورين انو كيفرين ماركتي هدوكو صاو عانا هدالك صوكو سيدو قفو كوغل اوغل هدو هدالك كوكو كوبو كويرا مع سلامو
أذيك أنا مركوا أذك خبطه لبكل مذو مع عنده مع سلام ده هذا هلي كرسا عاد صوص عطينا له هذا الشيء وكوب هبريرة أنت وكو كوب وكوب هذا دم بكو جو معها هذا هدو كو جو فهمنا حتى لا تنضبو هذه كوب تاع حبيبي تايو كوب تاع كو كوب محمد ولا بقت كي جب حسب قصدي ما كان أنت بدن شيء جمكت مركز سمح إيد تجسا ها أنت صدق كده هو كلا كصفة كتعمل ها الحمد لله فاينلي ما فهمتها وحن كو جو كوب ده أضبو هذه كوب تاع سو كبيب هي سلام عليكم يا بيبي وانا اخذيك قدامي واقول شرط مركو كده هو هدي هدان هذا الكوسي بدي وسي ديرانا معنو سو يافتي لو كو جرى دب ما لا يقرا له يا ويقف تليفونك اللي قدامي ويحنون بدنته هاي مع سلام مع سلام صبري باي قب ها ما اي لو في ما كو هيس اديك ابو هبلاي هبلاي وكو جعل هاي نفتي دي قلبي هبلو ما كويس هداك كو هيس دوا كو هيس هداك كو هينيني intu ka dhahdo waa inaad ma qani meel aad taagana leedahay Soomaaha niyo telefoonkaaga waa batii su'aalahaagi meel aan ka taaganayna anigu ma aqaano so warkaaga soo caadeysay ma salaam habeen wanaagsan qaam maskaxdaada ka shaqaysay ya la gadaa tirasaasul mahalli kiri that's too much information then adoon gudaar ka soo taagna I love you so much qeyr badan farxad badan ilaahay noo wada weydiiyey dhamaan gabdho badan oo madax banaana noo joogo oo mar walba iska jecel si daa su'aalaha marka soo dhawaada qeyr farxad la soo dhawaada dhinac walba ka soo qabsano aan su'aalaha ka sii deeno enjoy haday wax ka anfacaan qaado habar yar qeyr Allah ku siiyo naftaada juhdi badan gali gabar walba oo dooqsanaysana naftaada qof walba naftiisa wax u dhaama male gabar iyo garoobo naftaada dhis habar adiga si soo saar haye afi caafimaad waa inoo dhiirigelinta kala hadduu ilaahay iraado waa sheekadii ila garo iyo siidaa su'aalaha haye hadda ku nasataan welcome soo dhawaada qeyr farxad soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh